قاعد محا فرع وضح على الاس بي سي ان حزبي المعارض كا وضني اما حزبي المعارض كا وان كاستو ان عيد ايدن عرب كله فن ان وها اي لي حكومه لوقته جيديسا ان دورش دلك قبسنت يدك رويدي كان استفاعي له انغو ديار بان حلكم كون نقولي een dalbayn nahay jira dalbayn nahay aanay doorashadu u cusbayn oo maanta doorashadii koowaad gelinayeen doorashooyin bayn soo galay halkuna waa in doorasho la galo xukuumadii kala dambeeyay dalka Soomaaliya doorashay ku yimaadeen kuwa iman doonaana doorashay ku imanayaan anaga waajibaadkan naga saaran doorashadu uu naga go'ayo banaankaas uu naga yaala inay qabsoontana diyaar baan u nahay hay'adaha u xil saaran iyo cidii ay tahay inay hawsha fududeeyaan qabtaana waxay nooga baahdaan oo fulinayna iyo horumarkiisana isaga keensaday beesha caalamka saaxiibayn u lahay xiriir bayn u leenahay horumar baan ka wada hadalnaa iskaashi baan ka wada hadalnaa mashaariic horumarineed bay inaga caawiyaan dalbayn nahay ku yaala madaqada geeska afrika oo ay hawlo badan ku hareereysan arrimahaas iyo talooyinkooda iyo tabantaabada dalkeena iyo xulxulashada ictiraafka in raadinaan kala hadalnaa beesha caalamku dalalka ay doorashooyinka u qabtaan jaar bayn u nahay iyagaad u tegi doontaa weydiin doontaa Soomaaliland doorashadeedana iyada qabsata imikana iyada qabsanaysa maxamed wasame jaamac waxaan taabayeenkii madaxtooyada waxaan ognahay madaxweynuhu soo xulay cabdirashiid riyara oo ka tirsan xisbiga kulmiyo aanan hayn meel kaga baxay xisbigaasi sidoo kale marwo kartuun oo ra ka mid ahayd komishankii hore waynu ognahay sharciyan soo xulista xubnaha komishanka sharciga uga yaala dalka inaan xisbiyada iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku jirin qof kale soo xulaya ma waxaad leedahay cabdirashiid riyara kuma jira xisbiga kulmiye iyo kartuun kama mid aha komishankii hore haddiiba ay ku jiraan sharciyada doorashada inagoo og maxaa madaxweynaha aad afeenka u tahay u soo xulay iyadoo la og yahay waxu sharci uu ka qabo faysal aad baad u mahadsan tahay anigu qofkan kama hadlo qof iyo labana ma tilmaamo guddida doorashada sifay dalka ku yimaadaan sifuna waa sifa dastuuriya meelaha ay ka yimaadaanna waa taqaanaa haddii kalena dastuurka dalkeena ay ku qoranta aad ka eegaysaa golaha wakiilada ayay marka u dambeysa kusoo biya shabataa oo aan siixiya xeer bay doorashadu leedahay haddaan kala hadlayay aan kuugu celiyo xeer lambar 2011 faqrada 13aad waxay si aad u sheegaysaa xulista xubnaha komishanka doorashooyinka soo akhri xeerka wixii xeerkaasi xeerkaasi wuxuu dhigayo ayaa madaxweynuhu maraya wixii aan xeerkaasi dhigayna cidna ma marayso xeerar baan inoo dhexeeya وقت حاضر كان وقت داري ما فوق الحياة حتى سياسة دو عريضة كوميشن حكومة ضايع دي ده كده عايز هذه الشارع عليه مسؤولين تاع حكومة ضوا هلايا مركي هلايا مع رئيس كديك تان رجل أو شخص ما يو هرا الله صعوني وطيلة حقي له صعوني يا طيلة حوي يعني أيضا رجل بقول شخص سين يعني حوي يعني عندي يو حق تو اللي بدك يسني هذه هذا الكلام اللي بحكي كرتينا ورا الله صعونا يو بدومي هذا الكيس أنا رجل أشخاص سين وأنا بدومي أصله مع عرب كان ودنا طبعا حسبي سبيده سؤال بقى مش هو شاك هو سؤال إذا ما يسواش إن أبغى ما هتسنت هاي أكسور دوينا يا qaran ku xayn daab buulay hay halka uu hore uga soconaya waxa weeyaan adigaagani shaayna kamarad muufno 36 ku sawiraysay maanta mid muufno duuban oo digital ah sidata horaad u socoto kamar cusub baa timi dalkuna sida dalalka kale ayuu hore u soconaya wuxuu yigsanaya caalamka iyo ruushiya mareykan een cidda hadasha waxa ay ka hadasho waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka ay xayn daab beeleeyeen ay ku hadlaan ujeedada loo sameeyayna waa dimuqraadiyad iyo inay toosiyaan oo ay dhaliishana waan ogolahay toosintana waan ogolahay wixii ka baxsan dhaliisha iyo toosinta dad jalaq loo siin maayo lana dhageysan maayo xayndaabka gudihiisa lagu wada hadlayaa